wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey fariimo lagu wadaagay baraha bulshada oo muujinaya in dowladdu aynan haynin xilligan wax dhaqaale ah oo ay ku qabato howlaha kala duwan ee hor yaalla. Waxa uu sheegay wasiirku in guud ahaanba uu ka digayo in la siyaasadeeyo arrimaha maaliyadda ee waddanka, isagoo sheegay in dib u qaabaynta iyo dib u habaynta dhaqaalaha ay tahay mid horseedaysa in rajadu ay noqoto mid sii laba jibaaranta marka la eego hanka ballaarinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan mushaaraadka kala duwan ee shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka, sida uu sheegay in 25-ka bishan ay diyaar u yihiin inay si toosa u bixiyaan, isla markaana muwaadiniintu ay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda waa shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalk. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in uu hayo dhaqaale loogu talagalay in lagu maareeyo howlaha dowladda iyo mushaaraadka kala duwan intaba 6 bilood ee ka harsan sanadkan. Waxa uuna sheegay inay been abuur yihiin wararka tilmaamaya in dowladdu aynan haynin oo aynan awoodin dhaqaalihii ay ku bixin lahayd mushaaraadka howlwadeennada dowladda heerarkooda kala duwan. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed aniga ku laba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqeynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaad doontaba ka keeno waa inaad wax isku keentaa, waxa isku soo dheegdheegtaa, waxa isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kaloo ogtihiin dad iyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha inagayna soo gala inaguma filla. Sidaa daraaddeed, mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba bilba bisha ka dambaysa inay ka sii shaqeeyaan, inay suuro gasho in lacagta mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya anuna goor walbaan ka shaqeeya waxa weeye, bishan 25-keeda maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinayaa, ma bixin karaysaa? Haa baan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6 bilood ee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa ayaa ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinaya noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu salayaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay, idu kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaa meesha joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego waa ka daba imanaya, waana saxaya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.